hay'adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in ciidamada amaanka ay dileen ugu yaraan 106 qof oo ka qayb ahaa dibadbaxyo ka socday dawladdaasi dalkaasi tan iyo jimcihii tagay oo ka dhanaa dawladda tiradaasi ayaa 4 jeer ka badan dadkii ku dhintay dibadbaxyo kale oo xoogan oo dalkaasi ka dhacay 2 sano ka hor cilmi baaraha Amnesty ee dalka Iran Raha Bahreini ayaa go'aamisay tirada dhimashadaasi ayadoo soo xiganeysa goob joogayaal warbaahinta dawladda Iran ayaa sheegtay in dibadbaxa lagu dilay dhowr qof oo ku jira askari ka tirsan ciidamada dawladda oo dibadbaxyada bilaabay jimcihii ayaa ku sii fidaya dhowr magaalo oo dalkaasi ka mid ah dawladda Iran ayaa maanta sii daysay warbixin rasmi ah oo ku saabsan tirada dadka ku dhintay kuwa ku dhaawacmay dibadbaxa iyo sidoo kale tirada dadka la xiray Cabdirashid Maxamuud Maxamed Cabdirashid Tuhdud wararka Star TV